Rusiyaasadeedka horseeda ayaa maalintiisii labaad waxa uu magaalada Boosaaso ku soo bandhigay cududda taageerayaashiisa iyo ololaha ugu jiro tartanka golayaasha deegaanada ee Puntland oo la filayo 15 bishan July in ay ka qabsoomaan guud ahaanba deegaanada Puntland. Taageerayaasha ururka horseeda ayaa ololahooda ka soo bilaabay dhanka bari ee magaalada iyadoona gaadiid aad u fara badan oo ay la socdeen taageerayaasha kadib socod dheer ay ugu dambeynna soo gaareen stadiumka magaalada Boosaaso, halkaas oo ay khudbado ka jeediyeen madaxda ururka u tartamayaasha ururka ee golayaasha deegaanka, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Anigoo gudoomiyaha degmada horseed, in annagu aanu shaqo lahayn, shaqadanagu waa inaan u soo xulno dadku wala fayda aqoon leh, isla markaasna soo wax u qaban kara dalkooda iyo dadkooda. Runtii dadkii karateeriyada lahaa waxaan u malaynaa ku kulaysanay. Waxaa arki doontaa qaar badan oo aqoon-yahannadii yaqaaniin ah, macallimiintii iskuullada, iyo dadkii sharafta ku lahaa dalkeena ee inaga gadma inaan meesha keenay. Maalinta cod ku shubidda aad codkiina siisaan inuu ka horseed taasaa waxay inoo tahay inaynu ugu abaalgudno dabsanno ummad waliba aayaheeda iyadaa iskale inay ka tashato soo saas maaha sidaaba iska ognahay horseed bisha koowaad soo maaha. Waxaan rajaynaynaa codkiina inaad siisaan xisbiga horseed oo aan u sharaxanahay aniga oo doonaya inaan dhalinyarada wax u qabto. Insha Allah waxaan wax u qaban doonaa dumarka danyarta, dhalinyarada, hooyooyinka, curyaamiinta, dadka liito u baahan in wax loo qabto. Insha Allah wax umuqdu u qaban doonaa. Ilaahiga idmo 15-ka July codkeenna cabcilaan ugu deeqaaniin ur siyaasadeedka horseed. Haddii ilaahiga idmo maanta afkeenna ayaad ku cilbaxaysaan. Haddaan nahay ururka horseed inaanu waxyaalo badan aanu rabno inaanu ku tiigsano oo aanu haddii horena loo qabtay haddana dib loo qaban doono, waxaanu jecel lahay inaanu waxbarashada aad iyo aad aanu u saarno xoogga ilaa inta dugsiyada hoose oo laga dhigayo free haddaanu ku guulaysano oo aadna siisaan codkiina ururkiina horseed. Walaalayaal, inagoo isku mid ah, inagoo meel qura u wada jeednaa, geediga aynu u soconno dadka wax qabanaya waa shacab. Xoogga shacabka ayaa wax qabanaya. Horseedna hogaamiye u noqonaysa. Waxa weeye waynu guurayna, waxaynu u guuray codka doorashada wax lagu helo. Waxaynu ka guuraynaa middii dhaqanka ahayd oo odayaashu ay soo xurjireen cidda madaxda noqonaysa ama baarlamaanka. Waxaynu u gudaynaa mid dimuqraasiya leh oo ah qof waliba inuu codkiisa cidda u qaalta oo shilaalo waxba idin qabanaysa ama hawsha waxay u qabanaysaa sida la doonayo horumarinta iyo sinaanta iyo cadaaladda loo baahan yahay dalku u baahan yahay. Waxaan aad iyo aad idinku doorinayaa inaad sidaad maanta u soo baxdeen, maalintii horena u soo baxdeen, una muujiseen taageeradiinna hagar la'aanta ah ee aad u haysaa ururka horseed ayaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa. Urur siyaasadeedka horseed ayaa waxa ay ololaha doorashada golayaasha deegaanada ay horey uga soo sameeyeen qaar ka mid a deegaanada gobolka Bari oo ay ka mid tahay deegaanka Baledidin, halkaasoo ay madax ka tirsan golaha dhexe ee ururka ay ku gubaabiyeen shacabka ka qayb qaadashada doorashada iyo sidii ay cod uga heli lahaayeen waqtiga doorashada.